هيلاقن إن سبسكرايب تريهدو سيها كان أول دحرينه. مالين ولكن صاحب يال مال بوادوكا شوكتان ما أنتنا واه مالين كي عيارها دقوينها مالمي جوه هذا الحين تبتنايو لبده هبين تلذي أربعة ومالمها يجو أنت بدن دتكو يكشك يستان عيارها دقوينها يوروب تشامبيون ليجا حالنا عيار بدن بعد عي ولبا عا وحلا فينا يعني دعان عيار كله أو نتيجة ووين كفر يا سيدا ليفربول يا باريس جيرماني وعيار آد ياد وأذاك هو عمام مثلا هو عمامة كتورة ولبا نتيجة تها أي تها سيدا فاينل أوكا إمبابي نيمار يا كفاني وديار ها ها وديار عاوة مرقا ليفربول وحال ليه هاي هدا بشوف كوتاشتا رقا وديار باريس جيرماني وربحيني صوصارت وحكو عدايين سدح دونين با إني عاو ديارو هنا عيار سنين عيارا ما دام بريو دبي داو عاو سو غاري إبابي يا نايمار لكن عاو ديار يغو إني شاقيستان بي ديارو هنا ماركا وحل لي ليف بولا إسكاتشرا إنكا ستوري ليف بولا إليه هنا محمد غادرو وركوات أتشيغي سان يغو متقانا عيارا يا أيا نغا كورفنا يون مرسارناي ماركا وان أركي دونا عاو عيار وين با جيرتو أو وانا كوي توقع بين نمو سيدو كالا برشون با عاوي ينا ودقالي دون تبوس كالين توري إنكا ستوي غور هوري عيارو وجبليغا أصوب بحين واليبا عاو عياره كالا إشا لغوها ييرا وحا كميدا توتر هامي ينتر أو ينا كوي توقع بين نمو عياري دونا ماركا من أدليتك يا مانوكو إلا دورت مودي برغا وحودن وا وضاش كوي توقع بين نمو ماركا لغربو أدليتك مانوكو عياري دونا سغالكا أو شندق غدمان وسغالكا بين نمو شندق غدمان ماركا واكا عياره كا عاوي جران لكن حالي كو حبادن ايا حقي جيستي وسو بحدو ذا عيارها كو كوريالا ذا قارد ذا يوروب اي ويفا تشامبيون ليغو ماركا كو حالي حقي جيستي وسو بحن وحاكمي ذا تشامبيون ليغو ريال مدريد او ميلس هارتي روم يوفنتوس او غول ودليي ماسو كيشكو اتكاتاي ميشان او حالي نيكي غارو غا روبين ميل ساري كاريو ايو كعسان ايو روم انكستو لغا بدي سو بحضي ايا كيسا ميستر دان إلا يولا بدا كوحود ريال مانشستر او يوم صباح يو فيلين بحالي وقت دم بقول داريو تشوسي موريو هاربوري وادي بداية الله إله يا موري وحكلوك هابين والبوح بوسمية والاسبوعيدي هوري لا صور دافي واتو سدح دا قعمد اتاقي من تشيلسي إلا يو مانشستر يونايتد او يمن سلع ياري تحت سدح دا قعمد اتاقي هادانا مركي دم بيو من تشتاقا لقلي حالينا مركو حلي دم بي قول كو داليي وحال عركي او داقا او دبال داقا يعني قول كي فلاني وقتك دم بو دبال داقا يو عاقا ديه بياها قرون كو يول انتو كرو قاضي بو هالمر قولكا كو ديه دبال داقا يلا مارا يا او داقا دبال داقا بي كتاهي واليو يعني حلقا قول كا كسو داهي او داقا واعرو داي موك تاهي قول كو ايا او داقا كسو داهي مركا واح ويان او داقا واح كالومانو عرو انو واح وعرو داقا واحي تاهي قول كي سوبا ادو سو داهي مركا ودغو حالي ugu dambeyn waa badiyay Chelsea Mourinho hadaba ciyaarii xali dhacay ee koobka dhagaweynaha qaarada Yurub iyo wararkiisa badan baan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena kan oo qayb ka yahay Mane oo ka hor ciyaarta finalka Champions League ka hadlay maalin dhaweeyd asagu waxa la arkay isagoo masajidka tirtiraya waana bilowgii xilli ciyaareedka waxa la arkay Mane oo masajidka dhex jooga waliba masajidku tirtirayo nadiifinaya moogta waa meelaha ugu qeyrka badan ee ninka dhalinyaradu looga baahan yahay inuu waqtigiisa ku qaato inuu mataqana ku cibaadeysto waliba laga doonayo inuu nadiifiyo oo ka warayo masajida marka waxa uu Mane ka jawaabay ugu dambeyn isagoo hadda jooga Faransiiska waxa wax ka weydiiyay arinka majalada Faransiiska ee La Coupe muqaalkii sanadkan bilowgiisa la soo saaray kaas oo ahaa Mane oo nadiifinaya masajidka waxaanu maani sheegay inuu isagu muslim yahay shan saladoodna uu ku tukado masjidka walibana uu nadiifinayo waa beedka Ilaahay buu yiriyo maani ugu dambeyntii La Coupe ba arinka weydiisay oo waxay wareysi khaas ah kaga weydiyeen muqaalkii quluubta muslimiinta iyo gaaladuba dhaqaajiyay ee baraha bulshada sida la yaab kale u qabsaday kaas oo ahaa maani oo nadiifinaya masjidku yaala magaalada Liverpool wargeyska La Coupe ayaa maani ku weydiyay muqaalka laga soo duubay horantii xilli ciyaareedka iyo sidoo ajeebka ugu yaabsaday jamaahirta kubadda cagtu laakiin maani ayaa ku dooday shakhsigii muqaalka ka duubay in uu ka dalbaday inaanu soo daabicin wuxuu yiri ninkii iga soo duubay muqaalku yaani waxaan ka codsaday inaanu iga inuu mataqaana aanu soo daa ma soo daawacay ugu yiriyo anuu waxaan ku codsaday inuu muqaalka soo daawicin asur waa soo daawacay laakiin markii hore qofka iga duubay muqaalku waan arkay laakiin waan weydiin inuu soo daawicin balse uu soo daawacay ugu yiriyo maxaa la sameynayaa markaa wax laga weydiin ninkan message-ka uu nadiifinay wuxuu yiri maani anigu waxaan ahay muslim
waxaan maalinkasta tukadaa shanta sheer ee salaada markasta oo aan awoodo waxaan tagaa masjidka si aan u naso nadiifiyo markaan halkaas tagay waxaan helay saaxiib aan aad ugu fiicanahay kaas oo rabay isagu in uu nadiifiyo oo meesha ku shaxnay oo ku gaxweynay laakiin wuxuu rabay in kaligi uu meesha wax ka qabto anna waxa uu yiri waxa waajib ugu hayd in aan la nadiifiyo musqushu ama suulidu yaani masjidku in aan la nadiifiyo ninku kaliga hoos isku wixinay waxaan ku yiri adu kaliga ma wixinay sidee nawada waan wada qaybsanaynaayo hawsha waa hol khayre ayga qaadan kaligaaye waan isla qaybsano markii bay mataqana suulidu nadiifiyeen sidoo maana hadalkiisa wuxuu yiri ninka iga qaadayay nin baa jiray oo iga qaadayay muuqaalka ninkaas oo aan la balamay waxaan isagu u sheegay inaanu muuqaalka iga soo daawicin wuxuuna igu yiri hay oo maxaan samayn karayaa uu yiri haddii muuqaalka ka uu soo daawacay maxaan samayn karayaa marka maani ayaa marka ugu jabay qolyaha warbaahinta ee weydiiyey arrinkii sanadkan bilowgiisii xilli ciyaareedkan bilowgiisii qabsaday saxaafadda adduunka kaa oo ahaa isagoo masaajidku musqushiisu nadiifinaye qof kaamiru ka soo qaaday laakiin maani wuxuu ku jaabay haa buu yiri waa muslim baan ahay shanta salaadood dukada marka maani wuxuu muujinayay inuu yahay nin diintisigwaad adagoo ka hor kulanka caawa ee jamiligu maani marka wuxuu ka jaabay inuu yahay nin muslima shanta salaadood dukadana ayna tahay in uu ka warhayo oo uu nadiifiyo masaajidda waa kaayo caawana waa kaa laisu soo noqon doonaayo maane malaha fadligiisa iyo waxa wanaagsan uu sameynayo malaha laga yaabee caawa kooxda sheekh naasir al khaliifa inuu galo marada kerida laga yaaba liverpool waxay la ciyaarayaan kuwa ka lagu magacaabo baris germany inkastoo baris kulankii hore laga badiyey marka caawa waa final haddaba ciyaarihii xalay dhacay ee dhagaweynaha muchan shan gool bay ku dhufateen kooxda kubadda cagta benfica arobina maya maya cimaamadaas ma haysan karaa anigu horta cimaamadiisu ma haysan karaba robin oday ma ahan odaya umalaynaysaa ilmana ma ahan ilmana ma ahan odayna ma aha dhexduu ku jira xali waaya ka yaabay benfica war sidii maskio kun isaga soo dhex maraya intuu soo wada dhaafay buu halaab geeska wash ugu siiyey ilaahay amarkiiye waa waxaan u goolhaya maahane goolhaya yaale xitaa ma qaba karayaan kadibna ayan robin haddana mar kale inta kubadda la siiyey ayaaba ninkii difaaca iska ordayba ma nin bidixiya loo istaagi kara walaalkeyga iyo ma loo istaagi karayo yaa nin lug bidix wato ma la hor istaagi karo ninkii difaaca u ciyaaraya benfica waa iska carray waa orday waxaasa loo hor istaagi karaa intinta looga marayo saas dhan loo dhaafay baa haddana mid kaloo khatar badan oo qurux badan loogu shubay goolhayihii kooxda kubadda cagta ee benfica marka robin habeen baa soo marayo londonski ayaana gool saddexaad ciyaartu dhaliyey iyo afaraadba ribery ayaana mid shanaad isagu ciyaartu ka dhaliyo marka xali robin waa laga yaabay odagu waa kacsana robin dhaawaca wariirnaa mooyaane robin oo fiican layskama celi karayo waa ciyaartoogii ugu fiicnaa ee lug bidhayd ee indhahiinu qabanayaan dhowrkiisana u dambeeyay kubadda cagta oo mid ka mid a kuwa ugu fiicnaa indhahiinu qabanayaan waa magic oo saaxira robin holandareesku waa qatar atenis iyo ayaxna waa cayaareen oo ayax ba ayanu badisay sidaana kusoo baxday oo weliba leon iyo city ba xal isku daalayo alla city nimanka fisicaalkule waa kayo city horta nin xoog le ma horista yacni nimanka xooga xooga leh city waa ku wareersan tahay kulankii hore san siri waxaa lagu qabteen raad itixaad baa lagu qabtay oo loogaga badiyey marka xalay waa yaabeen nimanka city la yihaahdo nimanka xooga leh iskama celi karayaanba yaa wax le isla xooxoogan ar faransiisa waa wixii rugba iga ciyaaraya malaha buuxaba iyaha city waa yaabeen banooniyay meesha la yimaadeen ma waxaasa wax laga qaban karayaa waa lagu dardarayaabe yaa indombele iyo wax le meesha guura rag isla guuraya helay city waa yaabeen iyagu ku dhoodo guardiolo hadduu bareejaha soo helay asaaba nasiib laba ha niman le isla buurbuuranoo waa wixii ma rugba iga ciyaaran indombele iyo farland mendy iyo wiilkii manchester ciyaari jiray rafael iyo jason daya iyo xataa ka goolku dhalinayay maxwell cornet baa la yidhahdaa iyo city ciyaartoogooda asoo dushukootu goosha dhalin la gelayay waxaa xoog badnaa city waxay xali ku dhibtootay iyo kulankii horeba ku dhibtoodeen in leon la ciyaarayeen xooxooga city nin xoog leh hordhig adiga ma iska tiirtiiri karayaan waa ku wareerayaan city xalay waa lagu bilaabay cornet baa ku bilaabay oo daqadii shay kotonaad cayaarta barcelona porte ayaa ka bareejeeyo maadaama faransa lagu ciyaarayo faransis kale kudayga sahmayay labortan u bareejiyay goolku balse daqadii sideetan iyo koowaad laborti isagoo la wato ayuu cornet goolku dhaliyo yacni cornet waa nin xoogane laborto gadaal daba ordayaa laga dhaliyey ninkaaba laba ka dhaliyay xali cornet la yihahdo aguero ayaana bareejiyay laad uu soo laaday cayaartooga lagu magacaabo raad mahreso marka setil labay labadaaba ku filnaatay waanay soo baxeen inkastoo xali laga yaabsado shakhtar iyo horvin saddex iyo labay cayaarta ku dhammaatay oo shakhtar duneski
ayaa iyagu adkaadayo Rome iyo Real iyo waa ciyaareeno Real Madrid maalin basi weeyaan oo maalin lagudna waa la soo garaacay ha laakin xali waa badiyeeno Rome bay ku ciyaarayeen Olympico Gareth Bale iyo Vasquez ayaa labada gool baxay u dhaliyo Madrid ayaa sidaa ay ku xaqiijeen soo bixidoodo iyon ciyaarin bayba soo bixin Real Madrid iyo Roma koor ciyaartooda balaysan oo ka badisay Moscow ayaa ka dhigtay labadooda inay soo bixeen marka labadoodu waxay ciyaareen iyagoo inay soo bixeen Valerio Victor ayaana ka adkaatay Moscow laba gool iyo saddex gool ciyaaraha kale Juventus xali gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Valencia inkastoo Ronaldo dhalin haddana Mandzukic baa u caawiyo Ronaldo wuxuu caawiyay goolkii Mandzukic intuu sa u cag wareejiyay kabtiisii roob gashtay macnaha barigii 2007-2006 Ronaldo wuxuu ahaa ishanti Wilf wuxuu ahaa farax oo iska cag wareejinayo dadka waalay waa xirfad badnaa yaa lugaha sa u walaaqa kadibna difaac iska dhacaya hal alaabti uu gishtay hal mar leeyahay difaaca waa loo marshay unba kadibna Mandzukic baa loo baasay oo gool ku ciyaartu ka dhaliyay marka Ronaldo still asagu sanadkan dhagaynuhu waa rabaayo tababaraha Allegri waxa uu yiri sanadkan horta anaga Juventus uma cadcadni Champions League waxa uu cadcad u leeyahay Barcelona kooxda ugu cadcad buu Allegri macalinka Juventus macalinka Sayid Al-Ajuz ajuzta macalinkeeda wuxuu leeyahay sanadkan Barcelona uu cadcad dhagaynaha kan ya laakiin annaga Ronaldo aan haysanno waxay naga dhigaysaa inaanu tartami doono rajaan ugu jirto leeyahay maxay Ronaldo aan haysanaa xalina waa kaay gool ku caawiyay walaal ciyaar yaab lahayd baydiyana United oo xilli dambeeyaban oo wareersan oo la leeyahay war cidan uu maxaasan ka dhigay ya ma maalin kastaan barajabay ku jiraysa todobaadkan bay Crystal Palace garoonkooda barajay nin nin kula galeen war waxa maxaa sida u galaya oo iyaga oo wareersan Old Trafford barajay ku haya dana sagaashka ayaa waxa badbaadiyay kooxda madax buushkii hore ama madax daashkii hore ee Mourinho wiilkiisi daash inkastoo hadda madax soo xirtay oo Felin baana xalay goolka isagu dhaliyo guusha daqiiqadii ugu dambeeyay ee Brexit ciyaarta lagu daray uu goolka guusha dhaliyo markaasay Mourinho ka faqdayo yes intuu yiriyo markaasuu caagadihii biyaha ahaa intuu kor u qaaday dhulka ku deeyay ar adigu wara u qaba Jose dibadna Felin intuu difaac iska tiiriyay waa derbiya hor istaagi karaa waa nin dheer qalow qalowla intu kusoo jeestay wash ugu sii ilmaha yara ee boys young boys marka United goolka bay ku adkaatay xalay marka ciyaarihii xalay dhagaweynuhu jiray waa kaayo xalina waxa xaqiijay u soo bixidooda ciyaaraha UEFA Champions League waxa xaqiijay dhowr kooxood oo kala ah Real Madrid Juventus Bayern Munich Rome Ajax iyo labada kooxood ee reer Manchester guud ahaan ilaa hadda kooxaha dhagaweynaha u soo baxay ee xaqiijay Champions League waxay guud ahaan kala yihiin Barcelona waxay ku xadda kaliya ay soo baxday Champions League waxayna soo baxeen todobaadkan kikooreeba soo baxeen oo ugu dambeeyay ciyaaraha marka Barcelona waxay ku xadda ugu horeeyay Champions League soo baxday waxana soo raacay Real Madrid Juve Rome United City Munchen Ajax bal waan arki doonaa in caaw kuwa soo raaco marka kullay kuwa caaw soo baxna waan arki doonaa final bay ciyaartu caaw tahay PSG iyo Liverpool gambarka u dhiga caaw u wari ku karso haa wari ku bay leedahay caawashaa u karse u fariiso maadaama ku intuma kaabini may soo galeyso waa waqti dheer kolay malaha dhalinyaradu waa taysameen jireen oo markii hore ayaa waa iska shukaan si doonan jireen oo markaaba waxay imaan jireen iyadoo shan daqiiqo dhiman tahay ciyaarta imaan jireen kolay waa ka caawa ku intumanke hadaba isku tasho ama u daan ku daangeyso ama ku looseyso ama ku yaa wari ku bay soo shaa haso korto qayfta iska ku yara cabe wari ku baa ilaaday mugta ka waa ku haynaya ha balad weeyaan caawo war arki doona kooxayna soo bixi doono kolay ciyaaraha kan iskuadka Champions League wareega 16ka isagu waxa la sameyn doona iskuadkiisu December 27-deedu waxana lagu sameyn doona magaalada Nyon ee dalka Switzerland waa 27-da bisha soo aadanay December ayaa iskuadka wareega 16ka la sameyn doona waliba lugta hore ciyaar 16ka waxa la ciyaari doona 12ka iyo 13ka 19ka iyo 22ka February 29ka la ciyaari doona yaani February ayaa wareegan 16ku lugtiisa hor la ciyaaraya qaar 12ka 16ka ciyaarayaan qaarna waxay ciyaarayaan 19ka iyo 20ka February bay ciyaarayaan marka February marka December la sameeyo isku aadka waxaa la soo noqon doonaa February baa la soo noqon doonaa lugta kuwa la ciyaari doona 12ka 16ka 19ka 20ka lugta waxa la ciyaari doona 5ta iyo 6da 12ka iyo 13ka bisha March sabab inuu la ciyaari doonaayo lugta labaad oo marka dhagweynuhu sidoo kale u taxnaan doonaayo waliba finalka waa reerada wareega dhamaadku isku aadkiisu waxa la sameyn doonaa 15ka bisha March lugta kowaadna waxa la ciyaari doonaa wareega dhamaadka 19ka April halka lugta labaad la ciyaari doono 16ka 17ka April semi finalka lugtiisa hore waxa la ciyaari doonaa
may baa la ciyaari doonaa iyo soddonkeeda la ciyaari doonaa halka lugta labaad la ciyaari doono toddobada iyo siddeeda bisha may baa la ciyaari doonaayo finalkuna waa June Stadio Metropolitano ayaa lagu ciyaari doonaayo Atletico Madrid ay ku ciyaarto marka waa ka ciyaarihii dhagaweynaha ee xalay la ciyaaray ee xiisaha lahaa waxyaabi ugu muhiimsanaa ee taariikh ahaan haddii aan ku dari intaan ku bixin Ribery xalay wuxuu dhaliyay goolkii ugu horeeyay ciyaaraha jamligu uu dhaliyay Franco Ribery asagu gool oo uu jamligu ka dhaliyay waxa ugu dambeysay Maarso 2015 ugu dambeysay ciyaar Shakhtar Donetsk la ciyaaray markaas asagu Ribery dhaliska kuma fiicnaa ninka yacni waa nin qatar badan maanta dadka tuu maray adduunka ka dhamaanaysa asagu sawaa xirfadada laakiin goolku kuma fiicnaa goolku xalay wuxuu uga dhignaa goolkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa jamligu ka dhaliyay kankii ka horeeyay wuxuu ka dhaliyay 2015 uu ka dhaliyay ciyaaraha jamligu uu ka dhaliyo sanad ciyaareedkan 2017 kulan uu ciyaaray kaliya hal gool buu dhaliyay marka ninka kane Robben ayaa xalisna noqday ciyaartoyga 20-aad jamligu taariikhda 30 gool ciyaaruhu jamligu ka dhaliyay waana in ka badan Kaka Neymar Rone iyo Eto'o isagoo waxa dhanka sarmarayo marka odaga ka ayaa Robben la yiraahdo waa oday qatar badan odagu waa oday qatar badan oo oday bidaar la waa nin bidaar la ka ordbaysa bidaxayna ah yaa londoske ayaa isaguna xali wuxuu noqday ciyaartoygii toddobaad oo konta gool ka dhaliyay ciyaaraha jamligu ahay rag badan baa iyagu konta gool hor u gaarayo messi iyo nistel roy iyo cristiano ronaldo ay ka mid yihiin waliba ninka robina wuxuu noqday ciyaartoyga labaad ee dhaja taariikhda ugu goolasha badan jamligu wuxuuna xalay dhaliyay goolkiisa 30-aad ee ciyaaraha dhagaweynaha londoskina xalay wuxuu gaaray goolkiisa 10-aad ee jamligu waxaanu ka saramaray gool Thierry Henry oo asal u soo ciyaari jirayo iyo Barcelona marka Henry londoski kota gool ayuu gaarayo marka odagu waa qatar oo ribo xataa dhaafayo marka waa kaayo xalay ciyaarihii kale Juventus waxa leeyahay inay jamligu usoo gudubto waa markeedii yacni jamligu Juventus usoo gudubto sanad xiriir ah waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib Juventus ayaa hadda usoo baxaysa usoo baxday wareegii 16-ka 5 sano isku xiga waana markii ugu horeysay taariikhda kooxdan ay sameeyso in 5 sano oo xiriir ah wareega 16-ka ay soo gaaraan waliba Juventus gool ay dhalinaysay mid kasta oo ka mid ah kulamadii gruubka xilli ciyaareedkan Jamligu waana markii ugu horeysay sidan ay Juventus sameeyso tan 2013 markaa uu Antonio Conte kooxdan joogayo waxa kale oo iyana xalay ugu weynaa ciyaaraha dhagaweynaha ee Jamligu niman kale ilaado Real Madrid taariikh weyn bay dhigeen Real Madrid waa kooxda keliya ee taariikhda Jamligu knock out ka gaarta tan iyo markii magacan cusub dhagaweynaha loo bixiyay Jamligu loo soo bixiyay waa tan 2013 waa kooxda keliya ee Jamligu gaaraysay sanad walba 16-kii sanad la soo dhaafay sanad aynu gaarin ma jirto wareega naga out ka 16-ka yani gruubku ma haraa Real Madrid marka tan iyo 2003 Real Madrid waa kooxda kaliya ee naga out ka gaaraysa xilli ciyaareed walba Jamligu ah inta magacan la bixiyay yani koobkan European buu ahaa European Cup buu ahaan jiriyo yaa hadda waa la Jamligu tan 2003 waa kooxda kaliya ee sanad walba booska isgeysa waa wareega 16-ka naga out ku gaarto Real 5 jeer bay ka badisay 6 jeer u dambeeyay Roma ay la ciyaareen oo waliba Bale ayaa 7 gool dhaliyay 5 ciyaar la soo dhaafay Jamligu 5 waa dhaliyay 5 waa uu caawiyo Vasquez waa goolkii ugu horeeyay Jamligu ka dhalinayo tan December 2017 waliba Karim Benzema ayaa xal gaaray caawintiisii 100-aad ee Real Madrid uu tartamada u sameynayo yani 100 gool caawin buu sameeyay Real Madrid ninka leeyahay Karim Benzema tartamada dhana waliba ciyaartoyga lagu magacaabo waa kooxda kubadda cagta ee United xalay goolku ay dhaliyeen waxa uu soo afjaray abaar haystay muddo 275 daqiiqo oo Manchester ay gool ku lahayd garoonkeedu yaa Jamligu xalay waxa soo afjaray Fellaini oo gool waqti dambe ciyaartu dhaliyo ceeb baa kooxda ku jirtayo 275 daqiiqo garoonkooda Jamligu goolku ma aanu dhalin Fellaini goolku xal dhaliyo daqiiqadii 90-aad gadaasheeda yimaaday ayaa waxa uu ahaa goolkii ugu soo daahista badnaa Manchester ay ka dhaliso yacni Jamligu tan iyo Ronaldo oo Cristiano Ronaldo ka dhaliyay November 2017 kooxda kubadda cagta Sporting ka dhaliyo marka waxa la leeyahay goolka xalay oo uu Fellaini dhaliyay daqiiqadii 90-aad waa goolkii 90-ka u yimaada Manchester yaa United ay dhaliyaan daqiiqada 90-aad meelaha wixii ka dambeeya tan iyo 2017 marka Ronaldo baana goolka dhaliyo yaa United kooxda tashud bay xalay sameeyeen balse 4 gool ba target ka aha Lukaku na xalay kaliya 9 taabasho ayuu sameeyay yaa balse hal taabasho miin buu u hayo kii waa Fellaini uu kubadda u baasay Fellaini uu goolku dhaliyo City markaad u fiirisana ciyaartedu tababaru City wuxuu yiri xalay waxaan ciyaarnay kulankii inoogu adkaabaan ciyaarnay ee aan ewa abid baa wajahno maxaa yeelay waa naga xoog badnaayeen buu yiri iyo kuwa kaayo waana counter attack badnaayeen marka City nimanka xoog waaweyn la waa ka yaabsadeen yaa City hadda City kadib markay ku guuldareysatay labadii sano
ee ugu horeeyay Champions League inay mataqaana gruupku soo dhaafay maadaama ku guuldareystay. Hadda City waxay gaarayaan wareega 16ka Champions League ama knockout ay gaarayaan mid kasto kamida 6diisana u dambeeyay way gaarayeen oo kuwa kan wareega knockout kubi gaarayeen. Aguero ayaa dhalinaya gool mid kasto kamida 6 ciyaar la soo dhaafay Champions League banaanka soo ciyaaray. Kali Ronaldo umba ka badan oo 12 ciyaar soo xiyo banaanka sidoo ku sameeyay. Maxwell Cornet oo City labada gool ka dhaliyay kooxdan City ah labada kulan uu ku rimaaday 3 gool uu ka dhaliyay waliba Silva caawin badan buu City u sameeyay Champions League taas oo ka badan ayartu kasto waana sagaal caawino Mahrez caawintu xalay sameysna waxay ka dhignayd tii afraad uu sameeyay Champions League xilli ciyaareedkan waana kugu caawinta badan xilli ciyaareedkan Champions League marka la fiiriyo kooxaha Ingiriiska taariikhdana ciyaariyahan soo maray inuu 5 kulan wal 6 ciyaarood isku xiga banaan gool ku soo dhaliyo wuxuu waxa kaliya sameeyay Aguero Aguero markuu noqday ciyaartu ugu horeeyay taariikhda Champions League oo koox Ingiriis u ciyaara oo awood u yeesha in 6 ciyaarood isku xiga uu halka gool ku soo dhaliyo yaani banaan gool ku soo dhaliyo marka waa kaayo ciyaari dhagweynaha Ronaldo xalay wuxuu noqday ciyaartu ugu horeeyay Champions League taariikhda ee 100 gool banaan ku soo gaara asagu waa master Champions League ha waa ninka Champions League ninka waa master Champions League Champions League banaan ka waa fudud yahay yaani aad buu jilcan yahay marka master Champions League xalay hadana wuxuu noqday rekord kale uu helay wuxuu noqday ciyaartu ugu horeeyay ee taariikhda 100 gool ka gaara Champions League 100 gool waana ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League ninka kan yaa ninka kan waa nin qatar badan haay marka waa ka xalay koobkii dhagweynaha ee Champions League kullay Mourinho waa tuu xalay caagaga fardhiyeeyo suuqisa saakay waxa ugu weyn waxa kamida Neymar Van Gaal wuxuu kula talinayaa inaan Barcelona dib inay u soo cushin ciyaartooda Neymar warar kale waxa ugu weyn Arsenal waxay warar ku leeyihiin saakay 60 milyan bay ku doonayaan ciyaartooda lagu magacaabo James Rodriguez bay 60 milyan ku doonayaan oo Hamais waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ay Real Madrid iska leedahay bay 60 milyan ku doonayaan Arsenal oo yaa wiilkaana sadigiisi hore waxa uu joogay yaani nimbu Arsenal u ciyaari jiray gabar ka qabi jiray ninka la yiraahdo James waa Osbinya kaas oo isna ta kooxda ka tagay waliba Liverpool ayagu way diiday in Janay iibiyaan ciyaartooga lagu magacaabo Fabinho iska wuxuu doorbiday inuu isaga tago Real Madrid halka Mourinho uu doonayo digaan iska sii joogo kooxda Inter Juventus waxay isku hayaan ciyaartooga Tonelli iyo waliba Chelsea yaa waliba waxaa kale oo iyana ciyaaraha kamida Cole oo Ingiriiska ka ciyaari jiray Ashley Cole wuxuu rabay inuu dib u soo noqdo ciyaaraha Ingiriiska kadib markii laga soo raacday kooxda kubadda cagta MLS ka ciyaarta ee LA Galaxy marka kuwa kana waxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn maanta ciyaaraha caawana waa diyaar bal leeyahay nimankii Neymarada iyo Mbappe isku ahaayo ya marka kullay waa ka waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha jamli ya inta ku gabagabeynina intan ka bixina arin yar qosol badan baa jira haya arin qosol badan baa jira waxa is dagaalay todobaadkan kulankii Atletico Madrid iyo kulankii Barca u dhaxay waxa is dagaalay ciyaartooga lagu kala magacaabo waxa is dagaalay Costa iyo Griezmann baa is dagaalayo waxa is leedahay isku kooxba maxay isku dagaalayaan maalin weed markii ciyaarta Atletico Madrid Barca ciyaaray waxa is dagaalay Umtiti iyo waxa is dagaalay ninkii raado Costa markii labadoodu is dagaaleen ayaa waxa soo dhex galay Griezmann oo rabay inuu kala celiyo waxaan ognahay Griezmann iyo Titi isku dhalashiin oo Faransay yihiin halka Costa iyo saaxiib ay kooxda Atletico Madrid yihiin marka markuu isku day Griezmann inuu kala celiyo labadan nin ee is dagaalay Titi iyo ninka la yiraahdo Costa markuu kala cel rabay ayaaba Costa intuu ku xanaaqay ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Griezmann ku xanaaqay wuxuu ku yiri wariya anaga isku kooxa oo ma is Faransay miin wariya anaga isku kooxa muxuu kala jeedaa leer ma taqaana yaani Costa quqdad baa gashay oo ah in labadan qof ay is Faransiisaysanayaan is walaashanayaan ha inis walaashtan amal marka Costa waxa waa la fahmay oo laga fahmay baa la yiri yani Griezmann buu la dagaalay oo kala cilay asagii wuxuu kala cilnay intii uu kala cilnay marka uu yiri Costa abuu inta iska mar yaqay inuu kan dagaal ma fiicna markuu dhahayba war aniga kugu kooxa baa la yiri wariya aru Costa war uu qaba war aniga baa kugu kooxa ha aniga kugu kooxa yani maxad ninka ugu daranaysa wayan taas oo macna loo fahmi karay war mis Faransiis saysanaysan wariyada ha Faransiis ma salatiin macnaha mis walaashanaysan Griezmann to yaab iyo iska baxay wuxuu ka waraabu qaba marka ninka waa laga yaabay Costa Griezmann waa yaabiyo ninku kala celinay Costa wuxuu fahmay labada nin inay is Faransiisaysanayaan waa maanta inta ku dhafno ciyaarihii qadar badal la socodsiini nabad galiyo